waxaan ogeysiinaynaa dhalinyarada reer Hargeysa ee jaamacadaha dhigata iyo kuwa high schoolka dhigtaba in la furay iskuul cusub oo magaciisa la yiraahdo American Language Knowledge. Iskuulkaas wuxuu bixin doonaa Englishka oo writing ah iyo speaking iyo reading. Ardayda waxaa la bari doonaa sida asayada loo qoro iyo sida assignmentyada loo diyaariyo. Goolka aan ka leenahay iskuulkan waxa weeyaan in ardayda la dhiso writing skillskooda iyo speakingka iyagoo kalsooni qaba. Waxaana la develop garayn doonaa vocabularygooda insha Allah. Iskuulka waxaa dhigi doonaa macalin ajnabiya wixii macluumaada intaas dheeraadana waxaad kala soo xiriiri doontaan macluumaadkayga shaashadda ku qoran.